maxkamadda sare ee waddankani Kenya ayaa amar degdeg ah ku bixisay in dawladda Kenya looga fadhiyo in magdhow ay ka bixiso ardaydii lagu laayay jaamacadda Garissa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen 2015-kii, kuwa oo tiradoodu ay dhammayd 147, islamarkaana qoysaska ardaydaasi ay tahay in dawladdu ay siiso lacaga dhan 441 milyan oo shilinka Kenya. Waxaa go'aankan isku raacay saddex ka mid a garsoorayaasha ugu sareeya maxkamadda sare ee waddankan, waxaana maxkamaddu ay sheegtay sidoo kale in dawladda laga doonayo inay bixiso adduun lacageed oo dhan 56.9 milyan oo shilinka Kenya oo la siinayo dadkii saameynta maskaxeed ay ka soo gaartay weerarkaasi iyo qarashaadkii caafimaad ee uga baxay daaweynta cisbitaalada marka la fiiriyo. Qoysaska dadkii lagu laayay weerarkaasi ayaa midkiiba waxa uu heli doonaa 3 milyan oo shilinka Kenya oo ah lacag ku dhow $30,000 Mareykanka, halka kuwii ka badbaaday la siin doono lacaga kala duwan oo iyaguna magdhow ahaan ay u qaadan doonaan. Ardaydii weerarkaasi lagu dhaawacay iyo waalidiintooda ayaa maxkamadaha hortaagnaa 2019-kii, waxaana iyagu ay sheegeen dhaqaale badan oo cisbitaalada uga baxay ay doonayaan in dawladda ay dib ugu soo celiso maadaama ay ku eedeeyeen dawladda in dayacaad amni oo xooggan halkaasi ay ka samaysay. Weerarkaasi oo lagu dilay 147 ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhammaan dadkii halkaasi lagu laayay ay ahaayeen arday jaamacaddaasi wax ka baranaysay. Tan iyo markaasi, dawladda Kenya oo dhowr jeer oo hore maxkamaddu ay wax ka weydiisay qaabka ay wax u dhaceen waxay ka gaabsatay inay haysay macluumaad dhammaystiran oo weerarkaasi ay uga hortegi kartay, isla markaana weerarkaasi uu ahaa mid si argagixisnimo leh loo soo maleegay balse dawladdu ay xakamaysay oo ay samaysay wax kasta oo ay awood ugu lahayd in weerarkaasi saameyn xooggan uusan sii yeelan. Ehelada dadkii lagu laayay jaamacadda Garissa ee Al-Shabaab ay laayeen 2015-kii, waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in dawladda dayacaad amni iyada oo samaysay, haddana markii weerarka uu bilowday in ciidamada militariga ay adeegsatay ciidamadaasi oo xaaladda xakameyn waayay, isla markaana sababay in khasaaraha intaasi uu ka sii bato. Waa sida ay ku doodayaan dadka Soomaaliyeed ee waddankani ku nool ayaa saameyn xooggan weerarkaasi u arkayay, isla markaana waxa ay aaminsan yihiin in magdhowga maxkamadda ay xukuntay aad uu u yaryahay, isla markaana ay ahayd lacago intaasi ka badan in loo xukumo dhibanayaashii weerarkaasi 2015-kii jaamacadda Garissa ka dhacay. Maslaxa Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi. Wiilkaygiiyow, hee, isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Kow, bes, Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah leh, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Premier Wallet, baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.